waxaan nahay wahdiga dugsiyada waxaan nahay wanada macallinka waxaan nahay wahdiga dugsiyada waxaan nahay wanada macallinka waagi baryaba aw bax laga waraabsho waagi baryaba aw bax laga waraabsho waxaan ku warwareynaa waddankiina waxu barta waddankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiis oo xambaaro waajibkiisa wahasinino waawan mayno warwareegi mayno weeweyaan mayno wahasinino waawan mayno warwareegi mayno weeweyaan mayno. bismillahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waa macalin qadar haruun muuse idinle ku soo dhawaada barnaamijkeeni hawada ka baro kaasoo ka baxa tv-ga qaranka idaacadda radio hargeysa. waxaynu ku jirnaa weli tabjakeeni maadka form tuga chabtarkii lixaad casharkii sii labaad weeyey, wuxuuna ka bilaabmayaa casharkaasi bejka 2017-18. casharkaasi oo odhanaya midpoint of the two point. midpointiga ama barbartameedka u dhexeeya laba point. midpointi waxaa la yidhaahdaa barbartameed laba pointi ama laba pointi marka lagu siiyo halka bartanka ku noqonaysa laba isleegu qaybinaysa ayaa loo yaqaanaa midpoint. tusaale ahaan xariiqda yar baynu haysanaa, halkaa hore waxaan ula baxay a waa egas 1 iyo y 1, halkana waxaan ula baxay b egas 2 iyo y 2. labada hadaba pointi halkeebaa kala qaybinaysa oo si isleeg u kala baraysa waa barta laba isleeg ama si isleeg u qaybinaysa laba qiimo ama laba pointi oo lagu siiyey. hadaba halkaa markaan joogno midpointiga hadaba egastana midpointigeeda waa lasoo saari doonaa wayna waa la xisaabin. hadaba aan idhaahdo haddaan idhaa saymka u qoro midpointiga egaska weyn waxaa lagu helaa egas 1 balaas egas 2 difaar by 2 labada qiime egaska oo laysu geeyey oo laba loo qaybiyey. midpointiga y markaynu doonaynana isna waxaa lagu heli doonaa y 1 balaas y 2 difaar by 2. midpointiga egaska waxaan ku heli labada qiime egaska oo laysu geeyey laba u qaybiyey, midpointiga wayna waxaan ku heli labada qiime oo laysu geeyey laba u qaybiyey. waxaan hadaba samayn karaa isku xidho idhaahdo midpointiga waxaa lagu helaa bracket egas 1 balaas egas 2 difaar by 2 comma y 1 balaas y 2 difaar by 2 intaasay noqon doontaa. iminkaasi waxaan sameeyey labadii pointi baan isku soo xidhay waayo marka intaan ka shaqeyna qiimaha kasoo bixi doona intana qiimaha kasoo bixi intaama kasoo baxno hadda waxaa noo soo bixi doona laba qiimo oo ah 2.3 salahan oo kale qiimeegasa iyo qiimo y. markaa midpointiga marka lagu weydiiyana egasna qaabkaasaynu ku soo saari doonaa wayna qaabkanayn kusoo saari doonaa. hadaba example 1 aan idhaahdo markaynu midpointiga doonayno example 1 examplekaasi wuxuuna leeyahay calculate midpoint of the line that pass through the two points. labada pointina waxa weeyaan 4.5 and 2.-1 labada pointi weyn. examplekan koowaad wuxuuna leeyahay calculate the midpoint, soo saar midpointiga, calculate the midpoint of the line that pass through the two points labada pointi maraya oo ah 4.5 iyo maxay kale 2.-1.
waxaan rabnaa labada boynti halkeeba midpoint uu noqonaysa marka aynu egaska eegnaa midpoint baynu ka soo saari doonaa waydana midpoint hadaba raaxda solution boyntiga waxaan haystanaa 4,5 and 2,-1 sayn horaba soo aragnay boynt kasto meel yaala ka horana waa egas 1 ka dambana waa way 1 waa labadii ku bilaabmaysay labadana waa qiimayashoodii labaad egas 2 iyo way 2 hadaba marka in midpoint lagu weydiyo formuladaas ay isticmaalay inaan sidana isugu xiro heli kara inaan kala qaadana waan heli kara oo raahdo egas midpoint waxaan doonayaa inaan gooni xisaabiyo ama aan tan gooni xisaabiyo hadaba marka daba isku qabto qaabkay noqonaysa marka waxaan leenahay midpoint tiga wuxuu noola mid yahay bracket waa egas 1 plus egas 2 oo laba loo qaybiyay comma y1 plus y2 oo inuu laba u qaybinay bracket ka xir marka midpoint tigana daba wuxuu noola mid yahay qiimayaashayna ku bedeli egas ta koowaad qiimahaygu waa 4 4 plus egas ta labaad qiimahayguna waa 2 laba soo la isugu yeelay laba loo qayb waxa comma u dhaxaysa halka iska ilaali waa laba kala duwan way kana gooni baa looga shaqeynaya kana gooni baa looga shaqeynaya marka koomadaas kala saareysa wayda koowaad qiimahayguna waa maxay waa 5 loo geeyay oo la koyda labaad hal maaynaysa dena laba loo qaybi bracket baa wadaagan halka markayna joogno midpoint-ku waxa inoo la siimid yahay marka halka labada way isugu geyn doonaa bracket-keenu guduud furan yahay 6 divided by 2 comma halkana markaynu plus-ka ku dhufano minus waxa ka soo baxa waa 5 laga jaray 1 den laba loo qaybiyo midpoint-keenu wuxuu la mid yahay bracket labadan isku qaybi waa 3 comma labadan kala go waa 4 divided by 2 midpoint-ku wuxuu sii noqon karaa dambaysta 3 comma labadan isku qaybi 2 in example keenna hore ee labada point la nisiyo 4,5 iyo 2,1 midpoint-geegu wuxuu soo baxay 3,2 3,2 oo ah in egasiyada marka la isugu geeyo laba loo qaybiyo inuu 3 ka soo baxay midpoint-geegu noqonaysa waayadana marka la isku daro labada y1 iyo y2 ga marka la isugu geeyo laba loo qaybiyo wax ka soo baxo 3 marka example ka hore qaabkaas uu noqday example 2 aynu ku darno example 2 guu xisnaan leeyahay ee midpoint-ka la socda example 2 calculate the end point given midpoint given midpoint midpoint-geenina waxa weeyaan labada point waxa la nasiyay xariiqda yar baynu haysanaa xariiqda yar markaynu haysano halkan ay ka bilaabanto waa lagu siiyo waa a waa negative 1 iyo 2 halka midpoint-ga waa la nasiyay isagoo waa mt isna waa 2,3 waxa la inaga rabaa boyntiga ay ku dhamaatay oo ah egas 2 iyo y2 waa example key hore ka duwan example kan ka hore uu ka duwan waa ka hore waxaynu haysan laba boynti oo ah 4,5 iyo 2,-1 waxaanu soo saarnay midpoint-ka halkan laakiin waxaba lagu siiyay midpoint-ki iyo qiimihii hore qiimaha dambaa laga rabo wuxuu noqonay isla formuladan baan isticmaali doonaa waxaan leenahay markaan egas 2 ga doonayo formulada markuu maan isticmaalay midpoint-ka waxa lagu helayay egas 1 plus egas 2 divided by 2 markaan doonayo ka waydagay midpoint-ka waydana waxa lagu helayay isaga mar labaad egas y1 plus y2 divided by 2 halka hadaba midka egas ta markaan doonayna waxaan u qaadan ka hor egasa kana waa waydi halka hadaba markaan joogno mta waxaynu ku bedeli doonaa midpoint-kan qiimaha saa ku bedeliya waa 2 isagu equal egas ta kuwad qiimahayguna waa maxay
waa hal maynisa waxa loo geyni egasta labadaynu raadinayno waxa loo qaybin labo hadaba tuuga halka yaala laba option baa ii furan yihiin inaan tuugan dhan walba ku dhufto ama inaan cross ku dhufto hadaan xaqadaba ku soo dhufto waxay noqonaysaa 2 times 2 4 xaqana waxay noogu hadhay markay inta aan ku dhufano cross ugu jiido waa hal minus oo loo geeyay egasto sadaba egasto helo kana soo wareejini markuu nambarku haduu calaamado wato markuu igwasha dhaafo uu isbedelayay haduu minus yahayna plus buu qaadanay haduu plus yahayna minus haddii aad wax noqon doona 4 plus 1 equal egasto sadaba egasto waxay noo leekayni 5 halka waxaan ku soo helay egasto baan ku soo helay way diba idin noo dhiban waydana inta kale midpointigeeda ka wayda ku bedelayo 3 ah maadaama wayda xisaabinayo wayda koowaad qiimahay wayadna waa maxay waxa wayan waa 2 wayda labaad way raadinana iyada oo way naga maqan tahay dena laba oo qaybsan halka waxa uu qarsoon ka 1 labada cross ku dhufo 2 times 3 intaana ku dhufo marka waa 6 2 times 3 gi waxay noo la mid tahay 2 plus y 2 den kan in soo wareejinay marka waa 6 minus 2 equal y2 labadan inuu kala goyn doonaa y2 waxay noo la mid tahay 4 hadda waxaynu leenahay in answer ta ugu dambeysa waxaan leenahay the in the point is ega stay maxaan soo helay 5 comma weydiinina waa 4 hadaan aanu mahna ku jeegareyno halkaas waxaan soo helay ega stay waa 4 weydana waa ega stay waa 5 weydana waa 4 hadaan rabay inaan ku jeegareyno midpointiga aan doonayo ega stay labaad oo 5 iyo waxaan kala goynay wankaas waa 4 laba oo qaybi waa 2 way markaan doonayeen waxaan soo geeyay wayda koowaad oo 2 ah iyo ta labaad oo 4 6 way laba qayb oo 3 halka marka waxay sax inay noqoto tahay inuu midpointigu marka qaabka noqonayo ee waxa intay noo raaci doona in gradientiga ama waxa la yaqaan slope-ka gradient waxa weeyaan af Soomaali waa tiro tirada xariiqda weeyi ama gradient ama slope nidaahno waxayna ma hore ku horeyn doona definition-ka oo ah gradient or slope is the line measured waa line lagu cabirayo as the ratio isku qaybinta of its vertical change to its horizontal change slope-ku ama tiradu waa korodhka taagan oo loo qaybsho korodhka jiifa ama inta wayda ku korodha oo loo qaybiyo inta ayga soo korodha tusaale yalba xan nagu qoran halka hore for example waxay nagu sawiran sawirka ay ku qoran tahay waa bur burtaasi horizontal keygu wuxuu ka bilaabmayaa 0 xagga ilaa iyo positive 4 buu gaaraya negative kana 4 buu soo gaaray jooga burtaasi waa 1 halka waxaynu eeg doonaa marka aad fuulayso inay taas oo kala si sahlan ku fuuli kareyso kala labaad waa b kana wuxuu kaga duwan yahay horizontalku ama egas qiimayaasheedu chief waa intii horeon laakiin maxay isbedelay joogay buurta oo muxuu noqday 3 halkan waxaan arkaynaa in buurtan koritaankeedu tii hore ka adag yahay ay tii hore ka fudeyd marka loo eego tirideeda ama gradient-keeda ka saddexaad waa c ka saddexaadna isagoo vertical-keegu 6 buu gaaray waa korodhkeegu waa 6 korodhka taagan korodhka jiifana waa 5 marka saddexda ma khaynaa soo bardhigno ayna dhahno a horizontal keygu ama chief keygu waa 4 joogtinteeduna ama taageeguna waa 1 kan labaad ma kaynu doonayno sidoo kale muxuu ahaa isbedel keyga xagga muxuu ahaa x-ku waa 4 laakiin maxay isbedelay maanta waydi c-duna color keyga taagana waa 6 ka jiifana waa 5 halka hada waxaynu arkayna saddex buurood inay xagga fuulitaan kale sahlan yihiin fiiri let's see the three figures adayn mid ka sa gradient-ka soo saarno inagoo ka faa'iideysanay gradient-ku inuu ahaa korodhka taagan loo qaybshay korodhka jiifa gradient-ka a markay nu doonayno waa korodhka taagan oo 1 ah oo loo qaybshay korodhka jiifa 4 ah hadayn isku qaybina waa 0.25
sawirka biida ama buurta biida gradientkayguna kororkayga taagan tiree buu ahaa, chiefkayguna waa 4, haddayna isku qaybina waa 0.75. C kororkayga taagan waa 6, chiefkayguna waa kororkayga chiefana waxa weeyaan waa 5, haddaan isku qabshimo xataatana 1.2. Halka waxay naga soo baxaysaa buurta ay adag tahay in la fuulo. Question baa dabar ina weydiiyey, which hill is difficult to climb? Buurteeba adag in la fuulo aan reach the top, lan gaadho xagga sare. Answer baan ee u soo gaabinay waxa weeyaan C is a difficulty, waa ugu adag tahay than the others, kuwa kale ka adag tahay. That means taasi macnaheedu tahay the gradient or slope of C is more than uu ka badan yahay the two others labada kale. Todoba gradient maxaynu sheegayno of horizontal line kuwa 0. Gradient is the change of y divided by change in x. Mar walba gradient waxa lagu helaa isbeddelka y-da oo loo qaybiyo isbeddelka x-ka. Halka waxay nagu sawiran sawir yar oo inaga caawinaya gradient-ka formula-diisa iyo sida loo soo baxo. Dhidibka taagan waa y iyo x, point kor ee waxa ku qoran a x1 iyo y1, b-duna waa x2 iyo y2. To find sa inu u helo the gradient between two points, u dhexeeya labada point oo ah point A iyo point B, the gradient M is, waxaa daba gradient-ka lagu helaa y2 laga jaray y1 divided by x2 laga jaray x1 oo la mid ah calaamada wax loo soo gaabiya delta, delta y divided by delta x, delta minus change in y. Taasi macnaheedu tahay gradient-ka waxa lagu helay change in y divided by change in x, change in y divided by change in x. Example-ku wuxuu ina leeyahay find the gradient of the line joining the following two points. Kuwan soo socda ayaan rabin inaan soo saarno gradient-kooga. Halka hore eeda ah eedu waa 1.3, b-na waa 5.1, c-du waa 1.-5, d-duna waa -3.3. Haddaba solution-kaynu u qori doonaa, solution-ka waxaynu haysanaa eedu waxa weeyaan 1.3 and 5.1, labada point baynu haysanaa. Si aan dabo soo saarno gradient-keena, waxaynu isticmaali doonaa un formulada gradient-ka aynu arkaynay oo aynu xisaabin doono. Ka waxaynu ku qori doonaa x1 kana waa y1, waa x2 iyo y2. Haddaba gradient-ka mar walba waxaa loo soo gaabiyaa m, m-na waxaynu ku heli doonaa y2 laga jaray y1 divided by x2 laga jaray x1, x2 laga jaray x1. Marka markaynu gradient-ka doonayno, waa korarka taagan oo loo qaybshay korarka jiifa. M maxaa gradient-ka waxa la mid yahay y2 qiime waa imisa? Waa 1, waxaynu ka jaray y1 oo ah 3. Waxaynu qaybini x-ta labaad oo 5 ah oo laga jaray x-ta koowaad oo iyadna 1 ah. Halkaa gradient-keenu maxa waxaynu la siimid yahay m equal, labada markaynu kala goyno waa negative 2 ilaa 3 badane, minus 2 weeyi, labadana maxaynu kala jarno waa 4 balaasa 5 ka badan 1 ka. Haddaynu sii fufurno waxaynu noqoni oon dhan walba laba u qaybino, halkaa laba u qaybi waa hal minusa, kana laba u qaybi isna waa 2, waa minus 1 divided by 2. Gradient-ka slope-ka point-ka hore qaabkaasoo noqonaya. Ka labaad ee b-da, isagana waxaynu haysanaa b-duna waxa weeyaan 1.-5 and -3.3. Kana sidoo kale waxaynu isticmaalin formuladan, ka waxaynu ka dhigani x1 iyo y1, kana waa x2 iyo y2. Imikana sidoo kale inta waxaynu isticmaalin formuladii y2 laga jaray y1 divided by x2 laga jaray x1. M waxay noola mid tahay markaa y2 maxaynu haysanaa 3, waxaynu ka jaray y1 oo minus ah qaws baan ku xidhi divided by x2 qiime maxay waa minus 3, waxaan ka jari doonaa x1 oo 1 ah, waxay iila mid tahay markaa labada maxaan samayn doonaa waa 3, labada minus plus bay noqon doonaa 5.
minus 3 iyo minus 1 waxaan isku noqon doonaan minus 4. Laba sare isu geeyo waa 3 plus 5 waa 8 divided by minus 4. Tan isku qaybna waxa ka soo baxaya minus 2. Marka gradient kana qaabka tan loo xisaabini in aan qodobka gradient ka inuu ku yar celinno in yar waxaynu haysanay xagga hore ku haysanay sawirka koowaad oo buur saas oo kala ah xaggani 1 by no ahayd halkana waxay gaadhaysaa 1 2 3 4 halka waxaad arkaysaa marka gradientkaasi in buurta fuulitaankeedu uu aad u sahlan yahay waayo slope-keeda ama tiradeedu aad u fududahay marka aynu b haysano waa qaabkan oo kale korarkii bay isbedelo 3 noqday iyadoo intii hore 4 ba ku joogto taasina waxaad arkaysaa in koritaankeedu tan hore ka adag yahay C oo kale markaynu maraynay iyadana waa sawir noocaas oo kala weeyi halkaas oo kale arkaysaa in 6 bay tan maraysaa halkana 5 ay maraysaa marka halka waxaad ka arkaysaa in markaynu tiro sheegayno waa dadabka buurta weeyi tan oo kale si sahlan baa loo fuuli karayaa tan way ka sii adag tahay tan marka ugu adag markaas intaas waxay su'aashaal na weydiiyay teeba fuulideedu ugu adag tahay waa sidaa weey waayo tiradeedu way ka badan tahay eeda iyo biida waxa kaloo sheegnay haduu sheego horsanta noocaas oo kale yahay gradientkiisu waa 0 gradientku waxa noqon doona 0 sababtoo ah isbeddelkii x-ka meesha ka maqano labadii x la kala jiri lahaa kordhi lahaa x1 iyo x2 ayaa same haduu sheego vertically uu taagan yahayna isna gradientkiisu waa 0 sababtoo ah waxa imikana way diban isbeddelayno waydii 1 iyo y2 giba isku mid marka halkaan waxaan ka fahmaynaa sheego haduu horizontal yahay inaannu gradient lahayn haduu vertical yahayna inaannu gradient lahayn gradient waxa yeelanaya line saas oo kala ah oo non vertical aan ahayn ayaa la xisaabin doonaa korarkiisa taagan iyo korarkiisa jiifa waxaana lagu heli doonaa mar walba waa change in y divided by change in x waxaan ogaataa calaamada ay leedahay meesha inagu qoray waxay ahayd waxa loo tan loo yaqaan waa delta macnaheeguna waa change in y change in isbeddelka y oo marka loo eego isbeddelka x-ka halkaan waxaynu ku soo gabagabeynay casharkeenii labaad oo ahaa midpoint-ka iyo gradient-ka intaynu casharkan mid la mid kulmi doono oo macallinada Haaruun Muuse idin leh السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنا هاي وهدي قد سيدا وحنا هاي وندى معلنك وحنا هاي وهدي قد سيدا وحنا هاي وندى معلنك واجي بريبا أوبح لقا وراب شو واجي بريبا أوبح لقا وراب شو وحنك ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسنينو waawan mayno war wareegi mayno ee wayan mayno waa hasanayno